Waxaan maanta Allah subhanahu wa ta'ala oo ino suur galiyay maanta in ay noo qabsoonto qayb ka mid ah ahdaaftii noo degnayd ee ugu ahaayeen kuwii ugu muhiimsanaa. Run ahaantii markaa barnaamijkan qabanqaabinaynay, dad badan ayaa waxay la ahaayeen in ay macquul ahayn in dhalinyaro Soomaaliyeed loo guuriyo, laga caawiyo qarashaadka guryahooda ku bixi lahaa, isla markaana loo sameeyo shaqo abuur, halka qaar kale ay u malaynayeen in ay tahay fataalimo maadaama ay jiraan dad badan oo dhibaataysan oo u baahan in garab la siiyo. Laakiin bulshadeena Soomaaliyeed waxay aad ugu dheereeyaan inay iscaawiyaan marka ay timaado dhibaato keliya. Laakiin waxaa muhiim ah in bulshada Soomaaliyeed ay garab isku noqdaan, qayb ka noqdaan farxadooda, ay isfarxad geliyaan xitaa waxyaabo badan oo lagaa filayn xitaa qof walaalka inaa u samaysan. Ruuxaantii markii oo ilaah loo mahadcelinayana ma ku filno oo kaliya inaad ahayd alxamdulilah ilaahana nimcadan isiiyey, laakiin mahadcelinta ilaaha ugu mahadcelinaysa nimcada uu ku siiyey. Tusaale ahaan, hadduu caafimaad ku siiyey qofka aan caafimaad darada ay haysato inaa caafimaadkaa ugu faa'idaysid oo xoogaaga aad garab ku siisid. Haddii aad hanti a haysatid, alxamdulilah ilaah hanti isiiyey oo kaliya wax ma tarto, laakiin hantidaada inaad garab ku siisid dadka fuqarada. Haddii aad tahay qof guur haysto, in qofka kaloo walaalkaa iskaa burada ah aa garab ku siisid sida uu ugu qayb qaadan lahaa inuu yeeshto nolol, sababtoo aad waxaa qayb ka tahay ama aa og tahay nimcada aad haysatid. Waxaa aad ugu faraxsanahay maanta Allah subxaanahu wa tacaala inuu noqdo nikaaxii ugu horreeyey ee xaadir aa noqdo. Waxaan rajayn doonaa dhammaan dhalinyarada Soomaaliyeed barnaamijkan sidaad ka warqabtiin waxaa u istaagtay dhalinyaro Soomaaliyeed, waxayna u istaagtay dhalinyaro kale oo Soomaaliyeed. Loogu tagelin oo keliya dadka baahiyaha gaarka qabo, laakiin mudnaanta koowaad mar walba waxaa iska leh dadka baahiyaha gaarka qabo. Waxaa insha allah faceskeena labaad u noqon doonaa dhalinyarada qeybaha kale. Waxaa kale oo si gaar ah ugu mahadcelinayaa ustaad Muuse oo run ahaantii kaalin weyn ka qaatay taqdiidkii iyo wadadii aan ku socon laheen. Sidoo kale waxaa meesha ka marneen sheekh Cabdilxay oo ahaa lafdhabartii barnaamijkan iyo habkii aan mar lahayn asna qayb kale ka qaatay. Waxaan hilmaam ka marneen meesha shirkadaha ka qayb qaatay ee cid walba oo hal daqiiqa xitaa fikirkooda qayb naga siiyey ama maxay ahaatee naga caawiyeen dadka qarashaadka iyo dhan walba. Waxaa ugu baaqayaa dhammaan Soomaalida ama bulshadeena Soomaaliyeed in ay garab isku siiyaan wax walba oo wanaagsan, la istaageero. Waxaa fariin khaas ah u dirayaa aabayaasha iyo hooyooyinka Soomaaliyeed inay guurka fududeeyaan, dhalinyarada lagu adkeynin. Dhalinyaro badan oo shaqaystaana jiraan laakiin awood yacni u leheen in ay guryo dhistaan ama ayagoo ka baqayaan qarashaadka la weydiinayo. Aabayaasha qaar waxaan u dirayaa ayagana fariin, aabayaasha wiilasha 20-jirada iyo 25-jirada guryaha ku joogaan ee maalin walba iska saddexaysanaya, iska afraysanayo, ka hor baahidaada intaa iska badsan lahayd wiilasha guryaha ku jooga wax loo guuriyaa dhiyaa. Waa idin mahadcelinayaa dhammaantiin, gabdhaha Soomaaliyeedna ayagana wiilashaysa ku adkeenin guurka oo fududeeyo waxay noqon doontaa dhibaatooyin badan inaan ka hortagno. Sidaa ogtihiin bulshadeen waxaa u badan dhalinyaro. Dhalinyarada Soomaaliyeed haddii baahiyaha ay leeyihiin loo dhammaystiro waxaa uga faa'idaysan karnaa xooggooda iyo caqligooda iyo aqoontooda. Haddii dhalinyarada Soomaaliyeed fikiraan, waxaa aaminsanahay wadankan inay nabad ka dhigi karaan. Hal taageero dhalinyarada, waa mahadsantihiin.